duqa caasimadda magaalada Hargeysa injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo weeliyo xogayaha fulinta ee dawladda hoose mudane Mawlid Waris Cabdullaahi ayaa waxa ay dhagax dhigeenaha laba goobood oo ka tirsan waaxda Macalin Haaruun oo ka tirsan degmada Gacan Libaax goobta hore ku taalla koonfurta hoteelka loo yaqaan ka ah bariga xaafadda New Hargeysa waxaa laga sameyn doonaa hal garoon oo lagu ciyaaro iyo hal dugsi goobta labaad oo ayna ku taalla waqooyiga hoteelka loo yaqaan Shiraaqle oo ka kooban saddex blog waxa laga sameyn doonaa laba dugsi oo mid uu private yahay midka kalena ay dawladdu leedahay iyo hal garoon oo aad u weyn oo lagu talagalay ciyaaraha ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha waaxdaasi Macalin Haaruun Yuusuf Xuseen Kain oo sheegay inay beenowdeen maanta fikraddii ay qabeen dadka qaar ee oranaysay dan guud oo hadhay ma jirto oo waa lagu kala tagay haddaba dadkaasi waxaan u sheegay ayaa u sheegay in aanu hayno dhul dan guud ah oo badan oo aan ugu talagalnay saldhigyo MCH iyo waliba goobo kale oo danta guud ah waxa kale oo madashaasi ka hadlay Cali Feer oo ku hadlaya magaca guddiga nabadgelyada iyo horumarinta waaxdaasi oo sheegay inay si dhaqso ah u bilaabi doonaan dhismaha hawshan isla markaana iyagu ay leeyihiin dabagalkeeda iyo dhamaystirkeedaba waxa kale oo madashaasi ka hadlay kana soo jeediyay Sultan Xasan Barre oo isagu halkaasi ka soo jeediyay hadallo waano iyo duco isugu jira ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ay soo gunaaday duqa caasimadda Hargeysa mudane injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo aad ugu mahadnaqay dadkii sharafta lahaa ee ka soo qayb galay munaasabadan isla markaasna aad ugu waramay faa'iidooyinka ay leedahay wax wada qabsigu waxa kale oo uu sheegay in dawladda hoose diyaar u tahay nadiifinta iyo xaalista garoomada iyo goobaha kale ee looga baahan yahay cagafyada iyo wixii kale ee looga baahdo.